بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ملك استوت جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج كيني انو مقعدرني جيبوتي مانتا وان انت بدن كاهدرنو ارمها جمهورية دا جيبوتي مانتا وحانو ورسان دونا افاينكا جمهد فروت او لغو مقعابو مدن كامل محمد احمد او كمقعدر كبير جوغانا دالكا بلجمكا. كبير كسو لغو ايرو تي في. السلام عليكم منصور دوان ان واي هي وحان دونيا ان وحكاوي ديو رنتي دور سؤالات او بلشدا سوماليات بلشدا عنفريد اي تاي ان وحكو اوغادان بل marka koobad si aan u fahanno jumhada fruit ee ka dagaalanta Djibouti goorme la aasaasay. Waxaa la aasaasay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa Ayro TV wani mahadalina azumada lagu cadumtan meeshan sida lagu uga hadalno maxay fruit marka su'aal shaali weydiisay waxa weeye maal koobi iyo sagaal boqol iyo koobi iyo sagaashankii yaala sax soco loo asaasayna maxaa way raacsan tahay maxaa loo asaasay yaa dadku wadaran dadka shacabka Djibouti wadaran ma dareemin dadka haysta dadku ay maxay ahayday ay ka cabanayaan cafartu yaa maxaa ahayday dareemaysay dhibaatooyinka intooda intaysi ganacsiga amba mushariga wax la yiraahdo shaqooyinkana shaqo ay doontana ha ahaatee maxaa ahayday in dad wixii u sinnaayo wadalan dadka in laga soco yaa timid dadkii maxaa ahayday xorriyadda u soo wada halgamo oo wax isla qaban dadkan Djibouti reer Djibouti cafar iyo ciise iyo wixii soo raacaba cafar iyo carabba sidaa iskula noolaadaan iyaan wax ugu doonaynaa dadkii lahaa allah yarxamu axmed dini axmed iyo sheekho axmed ciisa socdayna dhowr qof oo cafar baa kala socotay axmed dini baa maxay ahayday prime minister lix bilood dabadeed waa kii maxay ahayday ay dadkii ula halgamaya ee halganka uu uga ahaa waa tii baad aragtay maxaa ahayday iminka dabaynaa Djiboutianite Djiboutianite baa iyay hadal hayaan oo Djiboutianite ma jirto Djiboutianitegu waxay dhimatay waagay maad aragtay dadkii la soo halgamay dhan midaata ka soo mareen dadku oo maxaaday dibadda dhigeen axmed diini iyo sheeko iyo dadkan ilaa wilaad annaka isku keenaynaayo dadkan isma diidane waa isticmaal isku keen diray iyo annaka wada heshiinaynaayo dad midaata ka dhigayna dadkii yidhi marka oo cidna waa maxay axmed diini wuxuu dibadda u joogaa cid tiraahda maxaa ahayday waa lagama jiran axmed maxaa la yidhahdaa waa sidaa oo kale axmed sheekho maxamed axmed ciisa sidaasi leeg marka kooxdii maad aragtay qabsatay maxaa la yidhahdaa maamulka yakii baa maad aragtay dadkii kalena way ka sooceen way eriyeen ku jirayna iman lahaana baayacmusharka markaan leeyahay baayacmusharka iyo maad aragtay kii kaloo wadanan dadkii wixii u simnaa dadka in laga diido in gelina in maxay sanado lagu erinayo lagu joogsanayay dadbasi baa lagu xigsiyey sidaa maad aragtay ay dareemeen dadkii wadanan ma dareemin
عيسو ما دريمني واقع عشر داليش لو ديباتيش لو ديباتوين كوجر اي جيرين وي محل الله يداه سيده ما دركت دولد اي له يا يا لكل قيبسن يو سيده لكل قيبسن يا نسيبا دركت اي ملا قانونا والله شو صدر يوم سيده عيل كبيان لا واحد تو قال يداه واحد محل الله يداه ننبها ها حدا عد تقول لي لا هذا عد واحد ولا يوحس يا هاللودي مركها واحد سيدنا سماهنا سيدنا لقمل وضل وين أن قري قاعد الله يور واحد نص سملان يا هيدوهي قري اللغتي أوكي ويا هاي أن سيدنا وفه إنه aan u jeedada fruud loo aasaasay waxa weeyaan baatay waa dibaato iyo cadaalad darro ay tirsanayaan qoomiyada canfar ma sidaasa waa sida way yahay aan xilligii la aasaasay jumhada fruud oo horantii waxa tiri 1919kii dalka Djibouti markaas ma dagaal ka jiray mise jumhada umba markii la aasaasay uu dagaalka bilowday waxaa sidii aan ku sheegay dagaalo kale jirma jirine wax tii dim marka aanu yare socono مغني يا بحلي بحين لا جوبي باي بحين دقال له دور محيه جبادين مر ورعنقار باي حرا ميلتريا مادرك تي جاي ويرارين مر كالينا رمضا ويرارين مر كالينا مادرك تي سانا يوبوكي نوى كسو قلن باي إلا يوبوكي مر كا انت جوكتبا شان سنة دوت ده بديت واحد اللي هشيش ران سمينه واحد الله واحد ما دركت درنتنا ودران واللي قد دوتي ما اللي قبنا هنا لوكي نكون نقدا اللي ولا صور نقدي تيس نقدي مركا ايدات كي ودنا اي صور نقدين ذاتك ما ملك هاي هاي ده جمهد ده واقع افدل ده بالله اولا يو dijiro wadana intii wixii intii ka soo gashay waa la xiray gabad baa lagay sanado baa inta kale hadhayna way maxaa hayday maaridina ma ay ku hadho xaggaas ay joogtay marka wixii fred asaaskiisi waxa dib yareeyay marka president maxamed cadoyta yalla oolanayay maxamed cadoyta jabhadii hore aan sheegay waxa hayday madax ka aha ee dadkan ka soo galay arrimihii iyo tii oo ma daragtay waxa roon oo marka la arki waayay haddana waa inaan sidan si ma ahayna waa inaan si kale yeelnay waa ila kolka aanu doodnaa waa inaan ma daragtay cad oo kale yahay marka dagaalku maxay day wuxuu ku soo dagaalo horo jirtay ma jirayn marka Fred ba yaa soo qaaday marka ay soo qaadeen tii oo la filaynin iyay qabsatay intii si badal marka ay qabsatay ina ma aragtay ciisana madaxdana way ka mid tahayen Allah yarhamu awaligii ninka la oranayay iyo عمر علمي خير لهم باسم بريزدان بو ايو كان اوز كفريد كماركو ماركا لا اساسي واتي دول كما دركت هداي دون ايان انا يقابل سلان عيد كهو جوكتي عيدا المجرين عيدا انت
تالك مجرين إذا دو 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 شيء عندي عيسو عيسها أنت ما دركتي ما أنت أي واحد كسر عطوا عيسو ما يا شيكتان أنت مركا مالك يا سوماليا إلى زين وسيلة وكلد إلى سوماليا إلى إثيوبيا إلى مركا دول كم أنا واجي انت كلنا عيد كجوجي سي ما جيرينه وجوجسدين وا waxay halalay hal laga yiraahdo halalna fadhiisadii bay uga jeedeen inta ka faa'iideysteen oo lin arimo kale ku kaacin marka okay way yahay en waxaan u imanayna dhawaan en magaalada Tojara waxa ka dhacay en arimo ka dhacday leeyahay jamhada fruit ayaa soo weerartay askar baa ku dhimatay arintaas sidee u dhacday bal maxaad inooga sheegi kartaa dar badan radio yal badan oo iska meena baraha bulshada wal ka maqleena bariyahan maxay ahayd wax baraha bulshada la yiraahdo iyo ya maxay ahayd ben abuur laga dhistaa waa nin waa wuxuu doonayaa iyo ka sheegay wixii oo la jirin marka dagaalka waxa soo qaaday fureed weeyaan baa dawladdii la weeraray baa qaratay telefishoonkeega radiogeega ayaa ka sheegay inay jabhada fureed weeraray marka jabhada fureed baa qoran karadii okay way yahay maxay tahay sababta ay u weerareen Tojara jabhada sababtu waxa weeyaan defridku sidaan aan ku sheegay kuwada ilaa kubiyo sagaashankii kun iyo sagaal boqol iyo kubiyo sagaashankii waagii maxaa ahayde saddexda boqolkiiba shan iyo toddobaatan marka waagay waxa la yidhi negotiation waxa la yidhaahda dee maxaa ahayde waa nin dhexdhexaad ah waan isku keenayna baa la yidhi wax qul xabad joojina yaa la laga dhaxabuuray qori joojista dawladdu marka si aan ku sheegay yaa Soomaaliya diida dadkii bay soo urur dhulka lama dareegtay yuresestan jabtay dhulka laga helay qoriyo iyo maxay ahayday dadka urursoo ciidamo ay jabuuti una kareenin lacagtiisa wixii kareenin bay ayaa u yeedhay sida aad u garanaysiin labaatan kun soddon kun oo caskari ah jabhaduna waxay tiray ilan waxay u kacday dowladan jabin inay isma lahayn walala hadliyo wax arin maxaa la yidhaahdaa similan sida aan dadka u helno la dhexdhexaadinayo waa dhaqaale yar iyo waddanka aynan haystaan wadahadalka iyaan ku dhameynaynaa dib iyay ku joogsatay fureed badda dhexdeeda way sugayeen gaaladii la yidhahdaa faransiiska ciidanka faransiiska la dhexdhigay marka inta iyo wax ciidan marka ay hagaajisteen ay meel dhigeen gaalada maad aragtay nadhax joogtay gaaladii waa niga dhex sidaa bay iyakuna dagaal lagu qaadeen inkastoo ay dagaal lagu qaadaanna wax sameeyeen ama meel weyno ay gaadheen ma jire marka waxay sameeyeen naga mid ayaa soo saarteen maxay loogu magacaabay afarta cagaba oo af soomaaliya yaa ka dhigan tahay baan u maleynayaa anu marka sameeyeen in maxay jabhada ka
kamid ah hayd iya iya raac xaysteen hadana waan si wadnay dagaalku waan si wadnay presidentka Fred Kalimika dagaaltamaysa iyo dhowr oo kale Ethiopia baa lagu qabtay oo waagii meel isba maxay dhex Djibouti baa loo dhiibay waa lagu xilxiray maxay Djibouti marka day dagaal si fiican bay u dagaaltameen oo dagaalkii baa yaa Axmed Diini Allah yarhamu waaga president wuxuu ahaa Axmed Diini Axmed Diini aad isaa sababa anaga annaka ma daragtay annaki iyo xiriirka labada dalbaad xumeenay yiri maxay dadis soo ka yeen baahid yaban wuu hadagtay dhisiro yiri baahid Yurub tuu joogay marka Fred samaysay awgeed waxa yiraahdeen Fred goor aan la heshiiyo ma ahayn ma daragtay way noqon wayday sida marka loo dhiibay annaka dawladda marka loo dhiibay Ethiopia dawladda ka waxa dhacday gaamaan mulka haystay marka Fred ka hadhay lix gaar ma daragtay imiga kuwan TPLF la leeyahay saani gadi jiro waxa la waxay ka qaadan la garanayeen in baa iyay ilaahayeen inda 30 sanadood ay xilka haysteen waaga waxa dhacay lix gaari iyay ka gubtay Fred Yobuki iyo maxay Djibouti dareen Djibouti ay ku gubtay marka delegation bay u dirtay Ismaaciil Umar maxaa la yiraahdaa Mel Zelawi ila Paris bay ugu yimaadeen Fred waxa madaxdeeda dadkii u dhiibay kuma wada jirro waa koox ma daragtay waa lanaga iibisaday weeyaan waxa sidaa yiri sameeyay kuma noqonayne Fred laga daxgaasay delegation ugu timid maxay isaga iyo Paris jooga ayaa ugu timid marka waa yahay video haddii aad doonaysid adiguna waan magan galiyo waan ku siinayaa aqal dhawaan kaas ugu diiday marka dabayad dagaal weyn bay qaaday sidaan kugu sheegay dagaal weyn iyo lagu dhaaliciyay maxay si fiican bay oo dadkii oo dalal xusuusan oo labada dhinac dad kaga dhinteen ama kaga dhaawacmeen waan maxaa la yiraahdaa Ismaaciil Umar waa na dhexdhexadiyo waan maahina waan nila wada hadal baan iyaa furayay kaalay video iyo soo dhaweeyay iyo gacanta u fidiyay marka gacanta u fidiyay lama diidina waa su'aal wada hadalkii waa la yeesho waa soo galeen marka labadan koox in Allah yarhamu wuu soo galay laakiin wax allo wuxuu ka aqbalay ba heshiinay oo meel dhiga ma ahayn ku isku ma darsameyno wuu yiraahdo isagu u diiday Allah yarhamu u dhintay kiyo sida kooxdii hore minister Ruushiyay gaariyal buu siiyay maxaa la minister Ruushiyay la waani buuxinayna iyo yido waxba umu qaban marka laba wada hadal oo sidaa ku dhamaaday kul partiga Bartios oo isku tagay oo maxay isku tagay marad xisbiyada UDG iyo UAD iyo waxaa la yiraahdaa iyo sa u imaraya dalada iyo sa la yiraahdaa isku la jireenna wada hadal buu la furay had wixii ay isku la heshiyeen la saxay uu sidii hadho ma fulin yaqaan wuxuu dadka ya sidaa oo kale marka ay dhacday de Fred Kalimika dagaal dadkii ku qanci waayay wixii wada hadalkii uu dadka u waxba ma buuxin waxba ma daragtay dadka buusinin wixii hore waa ku sheegayay wixii dadka u sinayo wada dalal ma daragtay dadka u lahaayeen iyo dadka
وين انا لك بعد ركزي وحقب انا يا سيدادين مسؤولين كيغرانا يا مر وكيوبكي اي ويرالين مر هور لك عسل ويرالين مر هور مال دي فريد مجر توي ويجر تاي يسال اسكو هاي دي ايتالكو مر مل بو غالاي مركا ايمكا وحا ويال منطقة سيدا وقرر كيسين وحكا سعودا وي إن جمعات اللي يرادوا وارجع جحسو شو ده هو مركلة؟ إنتو بارجع وانسكو يرد ياونو في سما ليواي أن يراو يعني برتبو يعني إسلام سو ولا ده ما بيلا سما لي ما ها إنت أنكر يو مساج كان كتبي يو يالسلاي هدي يعني المحايد كلمة بس قال كده رنا في سما لي قال ما دركت ليواي أن يرين جيرس وحلا يرادوا أفكار ku barta jiray dumarka iyo maxay darag ya sax la kamid ma yahay waaga wa yara garali aad afka inta in kastoo igu adag yahay hadii aan tabda ina sax waxa weeyaan terrorism lagu ma cusba baan la ku dhilaahna waxa ay u kale ee dagaal weerarkii ugu horeeyay Fred Kow iyo 90kii markay weerarku sameeyay waxa la yidhi weerarka intii ka horeysay waliba tii jabhadii ugu horeysay ku sheegay hamil wax yar gadaal u fariiso soo barka waqti jabhadda hore ay aan ku sheegayay waagii waxa la kuwa madaxdeena waxa lagu xukumeeyay xasbidaayo qaar lagu xukumeeyo xasbimaad aragtay 15 sano 20 sano lagu xukumeeyay annako maqan xilkooga waxa meeshii ugu dambeeyay iyay gaadhi jireen marka wixii ayaa kamid dadan tiradii way qaar way dhinteen qaarna way moonin kiyam sheegay president aha maxamed cadeeyta fred presidentka ugu horeeyay maxamed cadeeyta u horeeyay 20 sano dad oo xadiga lagu xukumeeyay isagoo maqan isagoo dalka ka maqan marka aan soo soconaa fred markay bilaabay galka reer jabuutiba ma ahayn waa madar waa dad dibadda ka yimid weeyaan annagu waxaanna sida gaalada madar lagtay ay heshiis ka dhahayo Faransiiska iyo iyaga waxa ka jira waxa la leeyahay heshiis ay dadku dibadda ku difaacaan marka kuwana waxa yiraahdeen dadka reer jabuuti ma ahayn waa reer Eritrea weeyaan dadka yagi ma ahaan waa inay de wixii minister Cafar ay ciisaa sidaas ilaagay declaration bay sameeyo dadku reer jabuuti ma haba yidiin inkastoo ay faragelin lagu sameeyaan oo saahan wadi mar labaadna markii ugu horeysay ay galeen ugu dhe iyo maxaa jamari markay galeen dabadeedna wada hadal gacanta lagu fidiyay dabadeedna sidaas ileeg iyagu ministeral bay noqdeen ugu dhaari minister buu noqday cid kale oo qoriday samay naga baxay buu yidhi ugu dhe ilaahay horti bani aadam horti si waan dhaaranayaa cid dambo qoriday ugu tuuray samay jirso buu ka yidhi way beenowdo waa tii baad aragtay jabhada labaad tur labaad waa tii maxay day iniga Allah yarxamu wada hadal la furay tiyo wada hadal tiyo wada hadal la furay waxay yiraahdeen dadku reer jabhada sidaas u yiri hadda waa wixii isaga iyo jabhada ku jira sidaas laga yiri minister laga dhigay wuxuu yiri maxay waa dad jabhada reer jabhada laga muhaarin isagoo la sidaas ilaa buu yidhi baa
هذا ميلنا ما يقالين دادك لقلو ويكمر بوايلو واتيل لقلي باي سوى لهايين SDS واحد لها يلادو رقي يدومر با هذاني ما دركتي سومالي عفر اي كلا العيان سلا يقوى وحربيان فريد باي سميسي مر كان وقت قال مجرين إن واحد يروز بلا جلاد هذا وحير واحد هنا حكمان مر كلا بعضنا واحد هنا ماذا ركض قال هذا ركض ورجع أتوبي معها رجع بوتي معها ورجع أتوبي جرار الاثنين بجلادين جرا رجع ودات كان ماذا ركض و أرجع حس وحل لقول نقطة عمل بال لقول نقطة كل هذا يسوع يقول هذا سيدا واحد يقول كلمة هنا أنك إيو بحاجة هذي دولة ديس إياه أرجع حيس لا شغل ولا لا ده تقول ما درك شعب وينه هو إلها وح السمياء إذا كوكو إلى لله إذا كوحوي كونع إذا لا يقول أي هاي شن تنوع ciidana ma lulku uu ku hayo dariska ka dhigo iyo yiraahda kufsada sida doontin ka yeelay uu yiraahda waati aad garan maraha wursada yaad ku jirtiin oo aad uga garaysay marka leeyahay kowii hala yiraahda oot laba kun iyo kow iyo labaatankii bambo mekadus arhiba maxaa ka dhacay maxaa tiyo la wada ilaalin lahay oo gii hoggaamiyihi ahaa oo qorinku maxaa idin annagu isagu shaqadiisu waa taa way tortir ay ku dilaan boom ay ku sameeyaan annagu se jabhada furid hadii aan ku dhaqdo jabhada furid tiyo ma daragtay meesha ay shicibka ku boobday ku dhacday lama helo ciidanka iyaga la dagaaltanona kol intaan qori la iswaydaarsanayo ma ahine kol hadii ay gacanta iyada galaan karanaya kurwaru rusiba yaa noo maraga raggani ilaahay dadka maxay ahay dadka qabato ula dhaqmayso jabhad kale ula dhaqmayso maanu arag marka argagaxisa waxa ka dhigaysa waxa tahay ba ka dhigaysa adoo ma daragtay u banaani waxa ku banaan garay aan garanaynin marka de isagu hadduu parlamaanka parlamaan baa tiri parlamaanku waxa weeyaan shan iyo lixdanka qof ee parlamaan sida reer baadiyuhu ma daragtay geela marka isku xidhaan ay hadii ilaadana walga erinaya marka waxa la yiraahdaa xisbiyada isku urursaday waxa uu ka dhigay list ee dadku ku soo jeedan jiray ba waagu ma daragtay ya election ga arimo sidaas uu isagu wax ku wataa terrorismiga la jeegay sidana terroristi la yiraahdaa ma isaga ban terroristi deta dowlad terrorista waxa wataa isaga qaanuun ma jiro boob dhac wax walba walo walbana walonta inteliska iyo inta ku duraysan in yaroo cafara in yaroo soomaali maxaa hiday soomaali ciisa in inuu baa kaga jirta inta kaloo wadana way wada sulman tahay in kala badan yahay sida loo kala sulman yahayna inkastoo kala weyn tahay
ويهي سؤال شيء إذا قدام بيسأل كويدينا يمدنا كامل وحويه هذا تهين فروت إديكم محد دوني سان مينا وضعك قبصتان مينا وضعك مدحوينا كنقطان محد دوني سان أنكو فريد بحي إذا يوحي يوكا عدي مركي وريواني سنان ولا هذا الأجدام هذا يدو إيطالي مالك قال لي سمري وايو يا قدالو فرسو اوكي صح وحا ودا هاد لو لسكو دوانيا بل لسكو ليس ويدينيو وا مارك ماركي هوري ماركي كوبي سغاسانكي بانكي نوفمبر وحا ويا دولك شاني يتضباطن مغول قبصدي عيدان دولك هاي سمي جرينا ساني جبوتي باللوغ غالي لها وما وحا يوكا بعدين ما هاي سنان دالكاني ودال يروي باتو يحبادي يربا وحا مكري يه ساني ما دارك وين ودا لفوريستو كلاو سيدا كلاو اربين بيكو هذا اللي وحاوه يمغلي ويدي حبادي إلا دوا سيدا هان سيبا هيد باركي هوري سد إلا بارتياد بحادة إيو سنتا إسكتاك حزبك إيو سنتا أي بحاهد وضا هذا قائمة إيو دباديد وحا نولينا أنكو فريد عفرون ومسعون إيسو ولا سعودة فريدان كيبوها عمار علم خير جاو عواليق اللي وانيون ودقرنا إيو ما دركت يا تيسي باقا داي داد كالو بدلنا وي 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 كجريين اذن روب لي هدال حسوسان هاي إساقا دولك واللقا ممنوعي باهي كاري يو مو يموحو كاقا نينكي وقوه ريب عارف بوها بحايد وداد كالو وداد دولك واحبو ماها مركا اللي يلي انكا قرينينا واد dadka reer jabuuti bay u halgamayaan waa ninka ugu horeeyay yiri buu ahaa marka arimuhu sidaas ay u socdeen imika xaqiiqad ku socotay tii hadda imika waxa fureed waxa ay maxaa la idaa waxa ay u gacan furantahay waxa ay u furantan walada ay doonaan ha ahaadaan ee gadaalo fariso xayir ha waxa dadka wada iyay furantahay waxaan leenahay nin wax laga sugeeyo wax la qaban karo uu noqon way shan sanado hadaan maxaa la ila hadaan example siyan ku sheego kuyo turne ay sameeyeen turne wax la ilaahda ku dhax wareegayeen sida xasan goleeda allah yarhamu isagu salaad tiyo wareegaya yoboki meel la yiraahdo yimidina waa inaad maqashaan ila bay hadda waa turneegii salaad yoboki markuu yimid wuxuu yiri oday baa yiri maxay anani bari ayaanahay mar allo marad loo tibaadiino soo bartino dad in bari ayaanahay idu bari ayaa dadka diidaya tihiin inkastoo tiradi wani qabaneena wali la looma qaban hara ismaaciil umar يا هذا الكيقة توحي حصور رائد جرني حسن قولت برزان الله يرحمه الله غير يدي جرني بكله يسألوا هذا واتيشرا إلا واتيشرا دي حتيا فراتيشرا إسكتا مرلا وحنو قبلوا لما أولا ما أرقسا إسكو مرق فوري يا كولي يا دولا هنا كوشيكو habadalka way u qabo waayeen magaalo meel ay ku abuureen siid iyo lor lagama helayo sanadood dul magaalo inkii ay ugu yimaadeen oo ay jajabiyeen ay maxaa la yiraahdaa saas loo waayay foreejyo saas loo waayay marib kuyo wixii jiray oo la duducnay maahine meel cusub oo iskool dhaqtar meel wax loo dhaqtarka loo baahay dhaqtar hadii la foreej administration
waxaan ku leenahay Kabiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hadaa mudan.